muqdisho maalmaha waxa ka socda shirkii madasha wadashiga oo muddo soo jiitamay shirkaasi wixii loo gaaray shalay galinka hore wuxuu galay mugdi buu galay waxa horta shirka ka maqan madaxweynayaasha dowlad goboleedada SSC Khatumo iyo Puntland Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdiye iyo Sayid Cabdullaahi Dani labadii wiil ee harti ee Puntland ee Khatumo kale hoggaaminayay ba shirka ka maqan harti hadda dhulka uu degan yahayna waa garan karta masafada Soomaaliya marka la fiiriyo boqolkiiba wuxuu ka noqonayaa adigu 35 buu ka noqonayaa waa qabiilka harti la yiraahdo wey inta kale oo dhan ba Soomaalidu oo kala qaybsanaysa meesha labada wiil ee harti ka maqan yihiin ee dowlad goboleedada kale hoggaaminayay Khatumo iyo Puntland ayaa waxa la leeyahay waxa lagu go'aaminayaa masiirkii doorashooyinka Soomaaliya doorashooyinka Soomaaliya laakiin beesha daarood waxaa fadhiya oo matalaya laba nin oo ilmaadeera Axmed Islaam Axmed Madowe iyo ninkii la oran jiray Prime Minister-kii Xamse Cabdibarre Prime Minister-ku dowladda Soomaaliya xukuumaddu hoggaaminaya Axmed Madowena dowlad goboleedka Jubbaland ayuu hoggaaminaya yaa kala meesha fadhiya afar nin oo hawiyaaba fadhiya oo madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud Abgaala Cali Guudlaawe oo Abgaala qor qor oo habar gidir hawiya ninka la yiraahdo madale oo abgaalo hawiya afar tan inay hawiyaha iyo labada tan inay daarood iyo ninkii raxweyn iyo nin kale oo isaguna ku jira oo leeyahay asana buu watalayaan oo saalax la yiraahdo horta intaas meesha lagu fadhiyaa reerka daarood ee majority-ga Soomaaliya ka ah labada nin ba ka fadhiyaa xukuumad dib u hoggaaminaya laakiin Axmed Madowe unba wax daarood loo oran karo afkooda ku hadli kara Maxamed Madowe shirkii markaa waa adkaaday waxaa la isla soo qaaday muddo kordhin extension waxaana Xasan wuxuu rabaa in ugu yara hal sano loo kordhiyo dowlad goboleedada bisha June ee soo socota 2022 kan doorashooyinka golaha deegaanka la galo wixii ka dambeeyayna loo soo diyaar gareeyo doorashooyin dadweyne oo dowlad goboleedada doorasho qof iyo cod ay ku soo baxaan markaan waan idin soo sheekada dhaafay ragga dowlad goboleedadu badankood waxay markii hore naawulayeen oo ay doonayeen in doorasho dadban qabsadaan xildhibaanada booban isla ku soo baxaan Jubbaland mooyaane inta kale way ku adag tahay inay doorashooyinka booban Axmed Madowe laakiin cid u dhawaan kartaa ma jirto Jubbaland awood buu ku haystaa wiilka ogaadeen Ereer Cabdulle meeshaas waa xoranta cid u dhawaan kartaa ma jirto dowlad Soomaaliyeed iyo cid u dhawaan kartaa ma jirto ninkaas waa laandheero ay soo baa marka Axmed Madowe waa ka soo horjeestay arrintii heshiiskii muddo karinta wuxuu sheegay warniyo Cabdi sheegay abkuul doorashada nin walba doorashada qabso ha hadda koor banu shirray suun beheed sanadkii la soo sanadkan ku jirno in doorasho qabsano oo suurtagal weeydo qodob labaad wada meesha ka soo oo qodobka ilaa caawa shirki ka dhaqaaq waayay waxa weeye war waxaan hoggaaminay go'aaminay oo masir oo madeed wey Soomaali baynu ka hadlana doorashooyin baad ka hadlasaan hakee doorasho laga qabanaya war afartin hawiyatihiin kana war raxweyn kana waa isaab prime minister kuna waa yaanu laban inuu isku jifaa wanaahay darooda ogaadeen reerkii dhamaay harti oo laba dowlad goboleedana meesha ma joogan xaqeenu ka hadlaynaa xaqeenu ugu doorashada go'aamin kara suuragal ma aha meel khaatumay buntila ka maqan tahay in xalka Soomaaliya laga hadlo in arrimo masiiriga aan uga hadalno hadda ka hor baan dastuur mulmulqray wixii waa suurtoobay weeyday adeero anigu madin ma yihiin nin daaroos ma ay lahay hawiyow sidaas u wataa ma nagu soo wadanaa hay hadaanu siyaasiyiinta harti gaar ahaan kuwa Puntland aanu kala aragtida wanahay ma aha inaanu isnacday waa in la keeno Sayid Cabdullaahi Dani iyo SSC Khatumo hadaanu doonayno Soomaali ka hadal la weeyey halkaas uu istaagay odaygii Axmed Madowe waa kalmadda markuu afkii soo mariyay horta meesha dhow isbadash afkiiba xumaaday waxa la wardiyay hadda waan horay waan nala socotay arrin badan oo go'aamin uga soo gaadhay maxaa asay waxa uu jiraa Axmed Islaamow adiga xitaa waxa weeye doorashadaada waxa uu cid falgelinaysa ma jirto ruuxa ka hadlay maayay bigano anigu waxaan saxaxo inay wax iga soo laabtaan hore baan u eeday oo maxaa weeye go'aanadii aan hore u gaadhay maxaa fulay intaas oo qodob soo bandhigay tuun bihi sanadka in doorasho qofii odol qabto haye yaa arus taagan yaa geeda socodka dhaqaajin waayay suuragal ma aha suuragal ma aha adduunkuna dalkuna 4.5 wey
ما دلك ديجان نده هوية كلا دورش كده عيسى هدي بس على الله فيري وروح ما أنت حرة أو دورش قف يعوض كده عادي أما أكده يكر توا وأرد على رضوي مركل غيره بين تاير الشيء حوا أجيب لنا حوا يرو حوا إني مكي أي هايستان ما تشوري تقول وحروي هاي حقيقة مركل ربعي عند جيسان ورتو شركة الكاسومرا يا أو تاج تاج مي عاوة أني دلها اللي وحفل الصومالي كشرسن madaxweynaha Soomaaliya prime minister ki yahay Ahmed Madow shirkiin uu dhaqaaqay nimankaas ogaadeen gaar ahaan madaxweyne Islaam Ahmed Madow halku wuxuu taagan yahay qeyr qeyr buu taagan qeyr qeyr intaas horta waa xub weyn Ahmed Madow waxan qaba waajibkiisu gud wali waxa inuu intaas mar hore inuu wax deela kulan meeqaamka isa si qaatmo iyo Puntland baynu ka hadlayeen meesha tolka lagu gowracayo oo deegaanada lagu gowracayo oo ehelka lagu gowracayo oo matalada shacabiga lagu gowracayo war inaba war lama yeero hay ahmedowe waa la sugi doonaa xabaha dacaw amaani maayo waayo shuruu ala waaj waajibaadkiisu gudti hadaan aniga inta hadalkaas uu soo golaha iga oran karin maamul buu iga celinaya aniga waa mayo goorta ninkaas amaanta leeyahay degdeg waa marka go'aankiisa iyo aragtidiisu ay hirgasho waa goorma waa marka dowlad goboleedada Puntland ay qaadato ay ka qayb galaan shirka meesha masiirka Soomaaliya lagu go'aaminayo qayb ka noqdaan ay laakiin wali farbaay taagan wali farbaay taagan wali farbaay taagan minna ogaadeen baro dareega siyaasinta ogaadeen Axmed Madow iyo Ibrahim Xamse maanta mataladi Soomaaliya ee daaro Ismaaciil idinka fadhiga iyey soo noqonishay mar marbay dab qaaday markeena dubulkeedii uu gubtay yaysan noqon Soomaali dhabaydeegis daaro dhabaydeegay hadaa yeeshaan waxa xukuumad xasan wato hadaa yeeshaan waxa siyaasiinta hawiyi wataan walaydi fiirinaya walaydi eegaya had ka yeeshaan ba waqtigana sugeynaa insha Allah haa warhooy warhooy ay sanad ku hoosmarin chance ba haystaan haa waadeen maanta nasiib baad leedahay daaro idinka maanta matala prime minister ka xukuumadda idinka nagu matala waxa uu hadii la kuurayay state ka kaliya maanta joogana waa Jubaland waa idinka maanta badii dabkeed haya war maxaad fali doontaan waqtiga sheegi doona maana gowrici doontaan oo waxa leedahay sida hawiyuhu qabaan siyaasiyintooda loo joojin maayo loo joojin maayo daaradka kale loo joojin maayo miyay oran doontaan siyaasinta waxa weeye hadii la kuuray waxa la hadlayaa ogaadeen mise waxa leedahay miiskan oo dhiga war meel daarad ku kala maqan yahay adeero waxa weey go'aan ka gaarin meyno noobana talbad oran doontaan waqtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona intaasi intaasi waa intaas weey madaxweyne Farriye maanta uu hadlay wuxuu soo saaray war saxafadeed gaar ahaan dawladda qaatumo ay soo saartay waxay cambaareysay shirkaasi oo ay sheegtay waxa weey inaanay qayb ka qayb galin wixii ka soo baxana aan qaatumo qusayn imka waxa la yeeso maad doorashooyin ma la galay soo ma doorasho xaq lagu qabanaya ninkii tuu gaay durbaanka xadeen maxalay durbaanka xadeey meeshad ku tumu lahayd baa la iska rabaa soo ma war go'aanka la soo saarayo Soomaaliya loo saaray soo ma waxa la yeeso Soomaali soo ma hay kan in la yeelka ee aan deegaanka isteen karin ee waxa weeye hadii la kuuro aan ciragaabtay karin ee waxa weeye aan burcatay karin shirku fadhiyaa oo waa in waa saarax jaama waa nin isaa qoy doora oo habeenay inuu soo garxagsa masir Soomaaliyeed baa laga hadlaya aqal xumada fiiri hawiya siyaasinta hawiyo masir Soomaaliyeed baa laga hadlaya ninka dalkiisa deegaankiisa xorta yahay ee ama garowo jooga ama laascano jooga ee khaatumay Puntland arinta waxa weey doorashooyinka haba laga weydiinayo hadda aqalka hadda waxa weey waxa saxiga ka hirgelayaan wax soconaya ma khatumo warka ay soo saartay waa war biya kama dhibcaana war anagu anagu dalkayga wan haysan hadaan hore khatumo nahay Puntland dowr hore dhawayso maamushaydu waxa weey waa buda gaar u tuma khatumo state of Somalia dalkayga wan haysata ashuureeda way qaadaa way ismaamusha waxa weey wax aanan laga tala galin waan go'aankeeda waxba ku yeelan hada ogaada go'aankeeda ayuu waxba ku lahayn war nooma taal war cidnagu ma tashay ma jirto war qayb kama nihin madaxweyne xasan sheekh maxamuud maanta jaana suuq buu haystaa oo soomaali ku mideen karo jaana sax waa inuu soomaali mideeyo
وردورشو قفي عضا إدي دان مجرد صوماليو نبي دووطة لكن ودد دورشو قفي عضا لقو قبان لها مدحوينه ودد المهيا واي ما يوي سببتو حوي انت نين إساقو إنا ليالا وصوماليو حكو يديني وميسكي صوماليو لقوها اللي لهانا ونحفر ليو ورنك دلكي سحركي هاي دلكي سمامولو ومرتدة كي هاي شركة مداشة واتشكة قرانك وروداي دي مهايو هاي وحو الصعود الحدو ودبا حيو وحو الصعود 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 دفتين لي قداك مدحك صلو فندورا وحالا يسكوي ما دورا هديا لكورة تيندا دا افسيوني هدانو هدا سيدو كصعود وسوحك بدلين مركا حالدو وعكرانتا شركي احمد مدوي يا حمسة يا حسن شيخ في الصومالية كصعودا محاكا صبح دورا سياسيين تاسي وقادين موحي قورع دونان متلادي دارو اسماعيل و اي سيد لما يستنو قورع دونان بس وحن نقود دانا كوالا دقايستو وقوان كودو وميل مرم نقودو